يدا حسك مالنتا قرن سيديد يتبن كمي قبل كسلل سوين لوغة دبال ديگي ايا وحا عيدن كبوليس كا قبل كسلل او مربا مركا قدن بايسا كو طلاب سنة يا هورو مر ايا كوروكا عدن كا تيدا عيدن كا ايا قاديد كا ايا وعدارا كا ديگي حسك اللبية سودن قوردي كسوري تي ماركي جمهوريه دا سومالي لان حرنما دي دا ديب اولا صون نقو تي سيديد يتبن كيمي كون ساقال بقول كو بيا ساقاشن كي عيدن كا بوليس كا جمهوريه دا سومالي لان ايا كسوغن قبل كاني سلل oo bishii ugu dambeeyay isku diyaarinayay xuska maalinta qaran ee 18ka May isla markaana heegan ugu jiray sidii ay u soo bandhig lahaayeen haybadooda ciidanimo ayaa wacdara ka dhigay dabaaldegii xuska 18ka May ee ka qabsomay magaalada Sayla ee xarunta gobolka Salal taasoo ku timid hoggaan wanaaga ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan gobolka Salal ugu horeen codbiye kamid ciidanka booliska gobolka Salal ayaa gaardis ku soo maray goobta ay ka socotay munaasabadaasi waxaana halkaas salaan sharaf kaga qaatay wasiirro xildhibaano madaxda gobolka kan degmada Sayla saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka iyo masuuliyiin kale ugu dambeyn taliyaha qaybta booliska gobolka Salal gaashaan la dhahay maxamed xamdulla faarax ayaa xuska maalinta qaran ee 18ka May awgeed hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaan ciidanka booliska gobolka Salal sidoo kalena uga mahadceliyey shaqo wanaagga adkaysiga iyo dulqaadka ay u yeesheen kulaylka daran ee waqtigan ka jira deegaanka ay diyaargarowga ugu taagnaayeen dabaaldegga maalinta qaran ee 18ka May salebaan awaalo daahir warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Sayla.